برنامجكان waxaan ku soo qaadan doonaa inoo tagi doono halkaas iyo galbeedka gobolka city aan anfar khilaaf ba iyada dhaxdeeda ya ka jiro heshiiski dhaqan gelintiisa la isku haystaa aan jamaahiirta halka ka diriday ee beesha ciise waxay soo qabteen qaar ka mid ah rag saxan ahaa ama sirdoon ahaa oo doonayay dhulkooda inay si dhumaalaysan ku soo galaan indhaindhayaan muuqaalkaas waa kuu sii deyn doonaa haddii ba yiraahdo sidoo kale waxay baraha bulshada dood aada u xooggan ay ka taagan tahay geeridii sheekh cusmaan xidig ilaah u naxariiste iyo ninkii u gafay ee sheekha aflagaadeeyey ilaa hadda dood adag baa matqan ayaa ka taagan haddaa tahay anagaas iyo somaliland eedan waxaa weeye siyaasad cakiran baa ka taagan gaar ahaan xisbiga waday oo guulo waaweyn ee kasoo hooyinayo iyo weliba xisbiga kale ee kulmiya oo moodo in saaxada inuu kasii baxayo maxamed kaahin waxaa arkaysan hanjabaya meel kastaa mataqaana la taagan hanjabad marka hore horta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin aan tagna dhankaasi galbeedka gobolka city iyo waxyaabaha ka soconay marka hore muuqaalkan ila yara daawo intaasaan kaga soo laaban doonaa horta waan ka xireynaa maadaama nimankan dalaakilada ah ee luuqadooda ayna fahmaynin isku luuqadna aynan ahayn dadka ilaahay ku caasiyey weeye muslimiin bay sheegtaan laakiin waxaa weeye in diinta la baray u baahan yahay dadka iyaga waa cusad heshiis baad ogeydeen ka dhacay magaalada addis ababa oo ay wada siixeen ama si wada jir ay wada siixeen mustafa cabjar iyo weliba awl arba heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in la dhaqan geliyo oo ciidamada la kala qaado dadka mataqaanaya meeshii ka baxay ee ka barakacay in lagu soo celiyo deegaanadooda waxyaaba fara badan buu taala heshiiskaasi qeexayo hore baan uga hadalnay dib ugu noqon karno haddaba xale waxa idiin soo gudbiyey awl arba oo calacalaya oo uu leeyahay marka hore waxaan ahayn dad dhul doon ah oo dhul iyo dad baan doonaynay laakiin maanta waxaa weeye dhul lama hayno dadna ma hayno way baabaeen ciidan kumanaan gaarayo yaa kaga leeday oo meesha ciidan mataana kaga dhintay hantibaa kaga burburtay dhul badan baa laga qabsaday oo adag waa xaalba ku adkaaday heshiiskaa markuu soo saexay oo samara u yimid waa la qabsaday waxaa la yidhi waxa asaga wax loo cuntalo maaha maxay ku dhinteen wiilashayay maxaan hantida ku bixinay miiska inoo soo saara wax dirir iyo wax colaad oo la jirjirayo ma lah isaga wuxuu leeyay warmaya annaga mataqaana cadaadiska inaga wadnay waayo waxaad oweydeen cadaadiska waxay ka wadeen qolaha islaamka toban jeer ka badan bay u tageen wasaaradda cadaaladda sidaasoo kale wasaaradda arrimaha bulshada sidaasoo kale xuquuqul insaanka way ka hortaagan yihiin habeen iyo maalin maxama hortagaanba fadaraakay dacwo marka haddii maanta nala badbaadiyey nafteena haddii la badbaadiyey waayo xitaa militariga etoobiya waxay arkeen awoodda soomaalida ay leedahay markii la diriday hubkoodii markaan laga qaatay waxay qiimeeyeen awoodda nimankan ay leeyihiin saa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen marka uma geli kartaa xaalku ku cuslaaday marka awl arba wuxuu yidhi marka waraanigu waxa meesha ka jiraan ogah saa daraaddeed marka nima yahow cagadhigta dee odayga caloosha weynaa iyo niman kaleoo hormood u yahayna iyagu waxay leeyihiin maya suurtagal ma ahan dirirtu waan wadaynaa xaggee laga waday marka waxay ka wadayaan jabhadooda diriri oo dadka xoolodhaqatada layn oo dadka barakicin waa jabhad duurka ku jirta waa markaa darad aan idin lahaa haddii ciise uu la heshiiyey oo maamuladan nimanka madaxdu ah ay wada hadleen idinku kuma jirtaan far gooni u taagan baa tihiin suul baa ka tihiin faraha gooni istaaga jabhad samaysta ismaaciil dawada la gala oo walaalkiin haydin hubeeyo jabhad samaysta dhadhaqaaqdo oo ilaahay samara iyo meel kastaba mataqaanaye cagta marisa inaa heshaan wey jabhaddaas waxay ka saacideynaysaa in wax sharci uusan qabanayninba
وهذه مرتين كان دفع ساريا وهذا كان لي بول سي مثلا اي احمر هذا اللي ما كان عن فرطه يا دفع ساريا وعدي اركان بس كعليا تاكلي يقول بقى كان مات مركا واحد لو باهي يبو اليهن وين كان بربر تكلم هل هدف بين اليهن او اه ان دول كاس لقاته تكان لبركه نكاد ينسو بندقيه وبساس بساس سين تكلم ايه صدرين وقيب كي هاي وحال الرمائن وقال ان ده انديو لقاعدة الصمالي الأول تيدا بوها يكسو غنيهين حليد ايه دغنيهين وحاس اولا كدي مركا ليدن الأغن يبهدو دي ايه مالي دقا خصو قادو اولي لا وح علي بحكو يشنيب وابري كمو بشرنب مركا halkaasii marka aanay aan far iyo doonaysa marka xogaha ka imaanayo garbeeyada goolka city maadaama hadda olaad socon oo dagaalkii socday la joojiyay ee ilaahay hadda horta wax maxbis boolis wadaarsay ma jiraan oo dib loo dhigay heshiiskaas marka ma dhaqan gelin samay ma dhaqan galay waayo 2015kii 2016kii inta wadubin يسال قري خدعه مفرد هل يجيز ما تعرف فري او سيس لو قرنا ما جرت صدر ما يجيز كان كوبي هوري ودد مريم بسنا يو مريا سان كنا قاني اما اي نقوني سبب مركا وخا ليه غول با لغار دونا ان شاء الله انت صدر كغا سو لابنو مقاله هرغيسا وخا كا تاغان خيري يو سوحن اد خوغن حزبي جو طلبة أود إيران نصر بحي شعب يسكت بريتي نكي كاينة وكي تحت عبادي ونكي ها أبي مركي أوت جبورة قيري أفل بدي وأفك فرطي وهذا كم مجاهدين سوم عابي ما متغنى يا مش يا حب حيو حالكم متغنى وقت كاري كل مية مركب مانتا ما إيوه مريان يوح أي سمية مكرنا يجي وايو دي سمية لفريق بحية ويوجهين ما أنت وكفاني كرام أو إيدي كرام ما توحى عن سمين مجرد إيدك ويبا بيين روح ويبحيين ذاتك ويحسوقين ذاتك ويبركعيين وحاوي حدودين ذاتك ويكسو حيرين أو هكا صمالي ما أدي كرام جبوت ما أدي كرام يتوبي كلي أفرين هكا وقو أتكار هل شيء برويون موسى oo ku hayo doorashada aqoonsi intuubna aqoonsi tiina diiday ilaahay amarkii balday meesha tiina diiday waayo hadda bishii wax marina sideed baan gelina kasoo bilow bishii koowaad sideed bilood yaa bil kasta waxa lahaa taariikh shan taariikh labo taariikh saddex si loo wada taariikh soddon heesiga wala saxi waa ku dhamaad wax heesiga wala saxiya وهكا هو تاريخ أوري نكو قرو دياراضو دور حبا ونين كان عصادا أولي يحي يا وحايد لهم قارك هسو إيبسدي كد ما كان عصاديه يدركي مطغانا دياراضا هم واحد سمينا يي يالي أغادي يي شركة إسكالة تانا خطو كباح هل لجن سيمان تقول ليه كرو شيء عصان قبطي مصبيحي ما هي حزبي بمكا ساسو بطاري كبر بري وخطو كباح وهذا وجدين معلمة دي شلي نين لي رادي مهن عيوب إنه أفلقات برير وجستي متكمدة ورمان صوماليات إذا وان جري وغي شخص ما حدك أرتو سيدي سبع حتى أنا بقول إجري لا تصب الأموات لك منها عينة وما كان محلوب بذي قال دي تمطيب سحابة عيجرين ما كان يضع هو كيسي ستين كان يقول لي لا تصب الاموات كلها عين ويو يروح اي دجوج جنوب لا تغير لا تصب الاموات عين حديث كان هو ما بقى سب العلماء كقتلهم علماء الله عايو يو اد شيء لمت اسكو دا كيد انت يا بك كيد انت اسكو دا وركي marka wiilka isaga ah nin bareeray oo bannaanka istaagay oo wuxuu ahaa mataqanaya gaf weyn mataqan sheekh u geystay waxa bulshada xareemka gariir baa ka dhacay ilaa shalay ilaa maanta
waxaan dib u dhageystay oo dib u baaray sheekha hadaladiisii. waxaan la yaabay mid ka mid ah hadaladiisii aad u qiimo badnaa. wuxuu yidhi, innagu markaan nahay Soomaali sunni baynu nahay dhammaanteenba. waxaa jira masaa'il yar yar oo khafiifa oo isku haysano. markii loo fiiriyo caalamka kale wax isku haystaan. intaana wuxuu yidhi, waxaan ka heshin karna wey, wallahi runtii waxaan ka heshin karna wey. waxaan tagay wada Masar, halkan masaajid baa ku yaala, halkana kanisad baa ku taalla. kibdayintii waa wada carab, waa ficiluhu wada hadlayo. kanna kanisadaas uu aadaya u gelaya u ka qayb, kanna wuxuu geli masaajid, waa wada carab. way kala fogyihiin, waynu waa kristan, waynu waa muslim. inagu saas ma nihi, dhammaanteen muslim baynu nahay. masaajidkaas ka wada adimayna, waa wada gelayna, ilaahay waa wada sujuudayna, ilaahay ka san caabudayna. masaa'il baa la isku haystaa oo la isku gaalaynaya. innaga dadka inagu fog waa takfiir, inagu soo gaaray waa tashiica, dadka inagu fog waa takfiir. saa daraadeed marka ninkaas isaga ah ilaahay hadda wax tallaabo cad oo laga qaaday kulli aanima arag, adina aragtay laga yaabo. jaaludiis baan arkay soo leh, ninka waa in la keeno oo soo qabto uu raalligelin ka bixiyo gefkii mataha uu geystay sheekha. waan wax loo baahnay, dowladdu waa inay tallaabo qaado. meesha ciyaarka tiktok ay ceesanaysay waa inay tallaabo ka qaado dadka mataana ay laftood cilmada aynaya, si biri kuwa kale aysan usoo dhiirin iyagana oo arrintan ay tulamid ah aysan u samaynin. saasaa loo baahan yahay. laakiin haddii laga aamuso dee wuxuu noqonayaa wax soconaya mar walba oo aan dabadhammaad lahayn mataan ayuu noqonaya. qeyo soomaaliyeed ama caalamu islaam xaqiiq markii laga hadlo geerida sheekh saameyn bay ku yeelatay. janaasadii sakariya dad kasoo qayb galay malaayiin bay gaarayeen, caalam islaam dhan baa wada ooyey. markaas aad mataqaanaado baatiga ah oo kitaab gablow ah yaa sheekha fadaadeenaysa. hadalla jacal wiis wax ka mid ah wuxuu yidhi, wiilka wuxuu dhahaa sheekha qabrigiisa beriya la yaala siyaaran doona. waa run bud oo siyaaranayna oon tegayna, waa inaga soomali jiri mataan quburaha taga oo siyaarta oo muxuuaha ku cibra qaata cibra qaadasha ku sugan quburaha taga oo soo fiiriya dadka ku jiro xagga laga mari. waa la siyaaran qabri, waa la tegi, lakiin siyaarada sharcigaad ku siyaaranaysaa mid baadila ma ah. marka kolley arrinta iyada ah iyo buuqaasna waa taagan yahay, idinkana kolley idaawanayana dadkaas maad mataan kolley aad qayb yaad ka aheedeen oo barnaamijka isaga ah gafka iyo aflagaadada sheekha loo geystay ka diidiyey ee diiday. waxaan ogol lahayna ma aha, waan diidanahay shalawaji maata waa diidan in cumar la caayo ama loo gafo. ninkaas cumada caayeyna waa in tallaabo sharci ah laga qaado. waad mahadsantihiin daawadaasa muuqaalkan kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibada.